بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دام أنا سحبت كحرا شانل يوتيوب كا أقوان كرارس أوفيشيال إن عشر كان هو عشر كل حيات إما دادة فيسكس كا فصل كا أفراد وكسيق سري إن عشر كان هو حوك بلاوان دون إن شاء الله بيج كا أفري طبنات إيوان كو حسن نوحا ويا 1.2 أو أه Energy of Simple Harmonic Motion تمرتا سعود كا لغو مقعابة Simple Harmonic Motion أو أه سعود كا والهشد فضت haddii aad janaalka cusub tahay please subscribe sar in si ku soo gaaraan casharadan soo dhigno haddaadan ku cusbeyna share garee una gudbaartada kale Soomaaliyeed si ay u gaaraan casharadan soo dhigno casharada waxay noqon doonaan kuwo taxan ah maanta casharkan wuxuu ka bilaaban doonaa insha Allah beejka 14aad beejka 14aad ee maadada fiisikiska fasalka 4aad dugsiga sare wali waxaan ku jirnaa jabtarkii 1aad oo magaciisu ahaa oscillatory motion ciwaanka xusan waxay tahay 1.2 oo ah energy of simple harmonic motion casharkan waa casharka lixaad ee maadada fiisikiska fasalka 4aad dugsiga sare waxaan bilaabinaa insha Allah 1.2.2 oo ah chapter 1aad casharkiisa 2aad qaybtiisa 2aad waxaa ku xusan energy of simple harmonic motion tamarta socodka lagu magacaabo simple harmonic motion simple harmonic motion involves two different types of energy Simple harmonic motion ka wuxuu ka hadlaa laba nooc oo energy ama tamar ah waxayna kala yihiin potential energy tamar socod and kinetic energy iyo tamar keed waa potential energy tamar socod and kinetic energy tamar keed potential energy is stored energy potential energy waa tamar keysan which is either stored taaso midkood lagu keydin karo in gravitational fields oo ah dhulka meel ka sareeyso or ama stricted elastic materials oo ah sheeyo jiidmayo ayaa lagu keedin karaa while the kinetic energy halka kinetic energy go tamar keedka ahna is energy oo yahay tamar of any moving object oo ah shay kasto dhaqaaqayo taas uu leeyahay kinetic energy ga tamar keedkana is energy waa tamar of any moving object has oo yelan kara shay kasto soconayo which is proportional taas oo saamigal qumanay ku tahay to the square of the velocity of the object oo ah laba jibaarka velocity-ga walaxdaasi laba jibaarka velocity-ga walaxdaasi waxaan gudbiyaa page 10 iyo 5aad the potential energy stored potential energy lagu keydiyo potential energy waxa loo soo qaadanayaa xarafka U and spring lagu keydinayo moolo that is stress taasoo la kala jiiday or ama compressed isku soo celiyay mooladu waxay noqon kartaa in la kala jiido oo la kala fidiyo ama moolo sidaan u jiidan in isku soo celiyo labadaas marka midkood waay either midkood inay noqon karto isrid in la kala bixiyo oo ama compress isku soo celiyo ee distance fogaanta oo loo qaadanayo x from ayadoo laga soo wadaayo equal period position barteeda nagaanshaha mise barteeda dhibaatirka ah is given by waxaan lagu helaa qaacidadan oo ah u dan waxa u qaadan kartaa potential energy u waa u soo gaabin kartaa sidoo kalena waxaa dhigi kartaa potential energy waxaa lagu helaa b for pen e capital taasna waxaa lagu helaa potential energy ga marka potential energy waxaa lagu helaa half oo lagu dhuftay k oo u taagan spring constant oo lagu dhuftay x square x waxay u taagan tahay distance oo ah fogaanta ama displacement ga marka u waxaa lagu helaa half loo qaybiyay half macnaheedu waa hal loo qaybi labo oo lagu dhuftay half oo lagu dhuftay k oo u taagan spring constant ga oo lagu dhuftay x laba jibaaran waa potential energy stored in spring waa tamarta waa xoogga tamarta lagu keydiyo moolo waa xoogga tamarta lagu keydiyo moolo an object shay with a mass shaygaas oo cufli waxaan loo soo gaabiyaa m oscillatinaya wuxuu ku walaanayaa on spring moolo also sidoo kalena haas wuxuu yeelan karaa shaygaasi kenet image uu yeelan karaa shay hadduu ku walaanayo meel oo moolo ah si lamida wuxuu yeelan karaa kenet image uu yeelan karaa the kinetic and potential energies tamar keedka iyo tamar socodkaba together si wada jir ah give into the total mechanical energy waxayna siiyaan socodka lagu magacaabo mechanical energy na siiyaan oo loo soo gaabiyay e of the system ee walaxdaasi marka e na waxaa loo soo gaabiyaa mechanical energy qaacidada guud lagu heli karo maxay tahay marka haddii lagu weydiiyo total energy ga soo hel waxaa u qaadanaysaa qaacidadan total energy ga qaacidadan waaye qaacidadu waxay tahay total energy k waxay u taagan tahay kinetic energy u waxay u taagan tahay potential energy marka totalka labadan isku dara waaye kinetic energy
oo lagu daray batoonsha energy-ga qaacadda lagu heli karo waxay tahay half oo lagu dhuftay mv square oo lagu daray n half oo lagu dhuftay kx square ayaa waxaa lagu heli karaa total energy oo ah tamarta guud. Tamarta guudna waa maxay? Waa kinetic energy-gii oo lagu daray batoonsha energy-gii. Sawirkana wuxuu ka hadlaa oo keliya farqiga u dhexeeya kinetic energy-ga, batoonsha energy-ga iyo sidoo kale wuxuu ka hadlayaa mechanical energy-ga. The total mechanical energy, dhammaan total mechanical energy-ga guud of simple harmonic motion ee socodka walaashada fudud is a constant, waa mid joogto ah, and it is proportional, waxayna saamigal ku tahay to the square of the amplitude, laba jibaarka amplitude-ka. Sidaa darteed, when f potential energy is lost, markastoo la lumay potential energy-ga, must be gained by kinetic energy, waa in la helaa kinetic energy-ga. Haddii la lumiyo ama haddii la loose gareeyo potential energy-ga, waa in la helaa kinetic energy-gii. Phase first, aksigeedana waa la mid. Haddii kinetic energy la lumiyo, waa in la helaa potential energy-ga. Haddii si la mid ah la lumiyo potential energy-gana, waa in la helaa kinetic energy. Sawirkan waxa uu sharxaa oo keliya potential energy-ga iyo kinetic energy-ga marka ay joogaan extreme-ka iyo sidoo kale marka ay joogaan main position-ka isbedelada ku dhacayo. Laynkan gaduudan oo dashka dhibcdhibaha ah waxaa loo yaqaanaa potential energy. Laynkan gaduud oo buluuga ahna waxaa lagu magacaabaa kinetic energy. Halkan waxaa loo yaqaanaa main position. Laynkan dheer waa laynkii shayga uu ku socon lahaa. Qaybtan korna waxaa loo yaqaanaa mechanical energy. Qaybtan koowaad oo potential energy-ga ah markay joogto labada extreme, markay joogto labada dhinac, waa maximum. Laakiin marka ay joogto main position-ka waxaa loo yaqaanaa zero. Labada dhinac ayay ku badan tahay, waa qaybta lagu magacaabo potential energy-ga, labada extreme ayay ku badan tahay graafka. Laakiin marka la joogo main position-ka waa zero. Si la mid ah kinetic energy-ga marka la joogo main position-ka ayaa waxa uu yahay maximum, laakiin marka la joogo extreme-ka waa zero, sababtoo ah graafku uu soo hoobtay waa zero. Laakiin wuxuu graafkan uu kordhaa ama kor u baxaa marka la marayo main position-ka. Potential energy-gana marka la joogo main position-ka waa zero, laakiin extreme-ka ayuu wuxuu ku yahay maximum ku noqonayaa. Sidoo kale waxaan soo haray qaybta mechanical energy-ga. Mechanical energy-gu waa constanty, sababtoo ah meel kasta waa laga helaa, waa constanty, waa meel kasta waa laga helaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen qaybta sawirka. Waxaan u gudbayaa page-ka 16-aad. Page-ka 16 waxaa ku xusan when the object markii walaax is at the one of its maximum displacement, ee taala barteeda barbaxa ugu badan oo loo soo qaatay x, eagle waxay la'eg tahay a plus ama waxaa dhihi kartaa a minus. It is at the rest markay ku jirto barta nagaanshahana, v waxay la'eg tahay zero. Sidaa darteed all the energy, dhammaan tamarta dhan, is in the form of potential energy, dhammaan tamarta dhan waxay noqonaysaa potential energy oo ah tamar socod oo loo soo gaabay u maximum ay noqonaysaa. Marka total energy-ga waxaa lagu helaa half oo lagu dhuftay half lagu dhuftay m v, da booskeeda waxaan ku badalinayaa zero maadaama halkan zero ay tahay. Booska v waxaan ku badalinayaa zero square oo lagu daray one oo lagu daray half oo lagu dhuftay k plus or minus. Halkan waxaan ku sheegay a waxay noqon kartaa plus mise waxay noqon kartaa minus, plus or minus a square. Marka qaacidada guud oo lagu heli kara total energy-ga waxay tahay half oo ku dhacsan kinetic energy a square. Waxaa lagu heli karaa total energy-ga half k a square. Waa total energy of object in simple harmonic motion on spring. Qaacidadan waxaa lagu helaa total energy of an object in simple harmonic motion of spring. Dhammaan total energy-ga walaxda ku walahanayso moolo simple harmonic motion-ka. Note, like waxay ogaataa the total energy of an object in a simple harmonic motion is direct proportional, wuxuu saamigal quman ku yahay to the square of the amplitude, haddaan kusoo sheegay labalaabka amplitude-ka. The velocity of an object in simple harmonic motion is given by, walaxda ku walahanayso simple harmonic motion qaacada lagu heli karo waxay tahay v waxaa lagu helaa a plus, waxaa lagu helaa plus or minus k divided by m
a square minus x square. When the oscillating object marka shayga walhanayo pass through oo soo dhaxmaro ama uu ka soo gudbo it is equilibrium position but is dheelitirka the it is potential energy tamar socodkiisa is zero ever. At this instance all energy in kinetic energy and then the maximum marka extreme ka imaan position ka meel aan ahayn la joogo ayaa waxaa loo yaqaanaa instantly. Waxaa loo yaqaanaa instantly waa marka la joogo meel aan ahayn extreme-ka ee sidoo kale mind position-ka. Waxaa loo yaqaanaa instantly. Instantly marka waxay tahay waa v maximum y v maximum oo ah velocity inuu yahay meesha ugu badan oo maximum-ka ah. Marka v maximum-ka waxaa lagu helaa v maximum-ka waxaa lagu helaa k divided by m times a. K divided by m times a. Waxaan qaadanayaa example-ka 1.9. Example-ka 1.9 waxay tahay a block of mass of 0.5 kilogram sitting on a surface, on a fractionless surface. Shay cuf leh oo maaskiisu uu gaarayo 0.5 kilogram ayaa waxaa dul dhigay oogo aan fraction lahayn. Isconnected waxaan lagu sii xiray moolo mandorsamaheedu uu leegayaa 180 newton per meter if the block is displaced. Haddii blockaan la barbixiyo in le'eg 15 centimeter. From lagana barbixiyo it is equilibrium position bartiisa dheelitirka ah aan release la sii daayo what are maxay noqonayaan the total energy of system and bin waxaa ku xusan xawaaraha sheygaas blogga ah markii 15 centimeter laga barbixiyo bartiisa dheelitirka ah and si waxaan la weydiiyey maximum speed of the block xawaaraha ugu badan maximum speed of the block oo ah xawaaraha ugu badan waxaan gudbaynaa beejka 17-aad ay ku qoran tahay solution-ka. Given waxaan haysanaa oo nala siiyay mass oo 0.5 kilogram ah, kane waxaan haysanaa 180 newton per meter, a waxaan nala siiyay 15 centimeter. Centimeterkan waxaan ka dhigaynaa meter oo waxaan leenahay 15 centimeter oo loo qeybiyay 100 waxaan soo baxay 0.15 meter, x-na waxaan haysanaa 15 centimeter, 15 centimeterkan waxaan ka dhigaynaa meter. Boqol u qeybi waxaa soo baxay 0.1 meter. The total energy of the system aan ku bilaabaynaa su-aasha koowaad waxay ahayd inaan soo saarno total energy of system. Total energy-ga qaacada lagu helo waa qaacadadan oo waxaa lagu helaa half lagu dhuftay k ee lagu dhuftay a square. Marka total energy waxay noqonaysaa half oo lagu dhuftay k waxaan haystaa 180 milligram kusoo bedelo newton per meter lagu dhuftay sidoo kale a waxaan haystaa 0.15 meter laba jibaaran equal waxay la eg tahay jawaabtu waxay noqonaysaa halfkan 1 loo qeybiyo 2 waxaa soo baxay 0.5 oo lagu dhuftay 180 newton per meter lagu sii dhuftay 0.15 meter laba jibaaran marka laba jibaad kadibna ku dhuf trend ka heshay waxaa ku soo baxayo 2.0 joule. Su-aashan kale waxaan la weydiinaa soo saaro instant velocity-ga waxaa lagu helaa k loo qeybiyey m a square minus x square. K qiimeheedu waxaan haystaa 180 oo halkan boog way ka qaldan tahay waxaa haystaa 180 newton waa halkaas waa 180 newton k oo loo qeybiyey 0.5 kilogram oo lagu dhuftay a square qiimeheedu waxaan haystaa 0.15 meter square oo laga jaray sidoo kale x-na waxaan haystaa 0.1 meter square igual waxay la eg tahay waxaan sameynayaa ama ku sameynaysaa labadan tiro ayaa kala jaraysaa labadan tiro mid kasta square saar kadibna kala jar markaa kala jarta kadib tirooyinkan 180 newton oo loo qeybiyey 0.5 kilogram ayaa isu qeybinaysa markaa isu qeybisa kadibna tirada kusoo baxa dhikaal ka saar kadibna ku dhufo wixii intaa ka heshay waxaa kusoo bixi doono 4.5 meter square per second square kadibna xeed ka saar waxaa soo baxayo 0.5 per second. Su-aashan kale oo B waxaan la weydiiyey V-ga markuu yahay maximum speed-ka waa xawaaraha ugu badan. V waxaa lagu helaa K loo qeybiyey M oo lagu dhuftay A. K qiimaheedu waa 180 halkan 800 ma ahan waa 180 waa halkan 180 waa 180 newton. 180 newton oo loo qeybiyey 0.5 oo ku dhacsan A qiimaheedu waa 0.15 meter marka labaan tiro markaas u qeybisid waxaa ku dhufanaysaa 0.5 ku dhufo waxaa ku soo baxaya
متر بر سكن إن هالكاسنا وحاكوك 10 كيلو حات إن مادة الفيزيكس كا فصل كأفراد دكسك سرة وحاكو حوجنا صوت ديار سام براكتس إكسايس براكتس كان صوت ديار إن شاء الله وتعالى 10 كيلو حيك وحاكو بلا بدونا هادو على يرادو إن بيتش كا لبا طبعا يسقالات لو كحصن عوان كا 1.3 equation of simple harmonic motion and reference circle een halkaas ayaan ku soo koobay casharkii koobnaa ee maadada fiisikiska assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh